Todobadii bishan aan ku guda jirnay ee September ayaa loo magacaabay in uu noqdo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Afar maalin oo magacaaban yahay duqa magaalada Muqdisho waxaa isa soo taraya baaqyada kala duwan ee loo jeedinayo gudoomiye Madaale oo mar kale isku diyaarinaya in uu hoggaamiyo caasimad ay ku nool yihiin 4 milyan oo Soomaali ah. Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa looga digay in maamulkiisa sumad ay u noqoto in albaabada uu ka soo xirto shacab u baahan nidaam dowlad hoose oo dhammaystiran iyo maamul ka dhagaysta soo gudbinta caqabadaha ay wajahayaan si wax looga qabto. Injineer Nuur Sheekh Cali waxa uu ka mid yahay aqoonyahanada Soomaaliyeed ee sida weyn u garanaya gudoomiye Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Waxa uu ugu baaqay in uu ka dhabeeyo hadalladii uu ka jeedin jiray fagaaraha sida in la furo wadooyinka xiran ee magaalada Muqdisho oo dhibaato weyn ay ku qabaan shacabka, soo celinta bilicda, ka shaqaynta amniga, iyo in albaabada xafiiskiisa uu u furo shacabka si ay ula wadaagaan waxa jira. Waxaan kusoo koobayaa warkayga laba qodob aan kusoo koobayaa oo maaragtay duqa magaalada looga fadhiyo. Qodobka ugu horreeya oo ah arrimaha bulshada iyo ma garanaysa habsami u socodka nidaamkii iyo institutionka gobolka Banaadir. Haday ahaan lahayd qodobka ugu horreeya ka hadlaya dhinaca nadaafadda oo aan ognahay maaragtay maanta gobolka Banaadir inuusan nadaafad lahayn, inuu wadooyinkii biyaha ay fadhiyaan oo burbur iyo ma garanaysa meel ay shacabka maraan aysan jirin. Haday ahaan lahayd isu socodkii gaadiidka iyo ma garanaysa saxmadda gobolka Banaadir ka jirta oo ma garanaysa halki kilomitir loo soconayo hal saac. Intaasba waxa waaye waa qodobo horyaala. Waxaan ognahay mar walba inuu ku reelin jiray duqa magaalada Muqdisho intuu ahaa maaragtay shacabka sida annagoo kale intuu ahaa wadooyin baa xiran, dadkii baa lacnaadaya, dadkii baa sidaan la yeerayaa. Maanta talada asaga ee qalinkiisi iyo maaragtay abaamirkiisa ee ku jirta wuxuu shalay noo sheegayo oo maaragtay workshopyanta qabta mise seminaare ka hadlay waa inuu ka dhabeeyaa oo wadooyinka shacabka Soomaaliyeed u furaa oo ma garanaysaa wadooyinka xirxiran. Haddii ahaan la socodka koonfurta iyo waqooyiga Muqdisho wadada keliya la marahay waa wadadaas. Inta kale waa xarin waxa ku go-an ganjeelooyina ku go-an. Marka in maaragtay shacabka loo aflamarin habaabiyna arrintaasi waa nasiib darro. Marka waxaa horyaalo dhan waa arrimaha noocaas oo kale. Marka waxaan ka fadhinaa duqa magaalada Muqdisho waa in xafiiskiisii u fataxa. Waxaan ogahay hadda ka hor aniga aadan saaxiib ula ahayo mataqaan waana la shaqeyn jiray oo ma garanaysaa arrimo badan aan kala shaqeyn jiray. Marka dadka shacabka uma furna Yuusuf xafiiskiisa uma furnaan jirno ma garanaysaa dad waxaa ku hareereysanaa aada u qariban oo maaragtay dadka aada iyo aada ula mucaamila xun. Marka dadkaasina waa inuu iska ilaaliyaa maaragtay dad maaragtay professional aqoonyahanaa. Shacabkana waa inuu siiyaa 2 days maalmaha 6 maalmood oo shaqada waa inuu 2 days 3 days ka siiyaa shacabka si ula kulmi lahaa. Xildhibaanada waa inuu 1 maalin siiyaa, 1 maalin ganacsatada iyo dadka shaqsiyaadka uu siiyaa. Marka waxyaalahaas oo dhan loogu fadhiyaa inuu maaragtay ka dhaaran dad asagu. Wallaahi anigu ma u malayn maayo sababta waxa waaye nimaa taqaanid yaa tahay lama yiraahdo Sheekh Yuusuf waa nin hal adeeg oo maaragtay shaqo badan laakiin dad baa ku hareereysan. Qof walbo mas-uulaana waxaa ku hareereysmaayo dad xun oo maaragtay oo asaga iyo shacabka u dhexeeya. Haddii arrintaasi kumadkiga shacabka iyo asaga dadka u dhexeeya oo dad maaragtay hadee nidaam dowladeed yaqaano mise cadaalad sameynaya oo inta maaragtay mas-uuliyiintaasi xil u dhiibo waxaan umaleynayaa shacabka iyo asaga iyo nidaamkii waa soo noqonaya dar. Shacab iyo siyaasiyiin badan ayaa indhaha ku haya qorshaha mar kale uu ku hogaamin doono gobolkan Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale oo loo magacaabay in uu noqdo maayarka magaalada Muqdisho. Xasan Kaafi Xaaji Maxamed Shabeelle TV Muqdisho.